guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka May ee gobolkani Sanaag uu hoggaaminayo barasabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergaabo, taliyaasha ciidamada kala duwan, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo warbaahinta kula hadlay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay halkay marayso qabanqaabadii xuska 18-ka May oo maalimo kooban oo keliya ay ka harsan yihiin. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmadu ay halkaasi bulshada uga dareen fariimo ku aadan xuska 18-ka May. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, waxaan u marinayaa salaan qiimale halkan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo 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 munaasabadda qaran ee sanad guurada 2030-aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ee dib ula soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa diyaargarowga wanaagsan ee ka muuqda bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, hadday tahay laamaha dowladda iyo haddii ay tahay shacbiyaadkaba oo ay mar walba lambarwan yihiin muhiimadda gaarkaana leeyihiin haweenweynuhu, sida ay u diyaargaroobeen iyo sida ay u tuban yihiin inay iskood isu abaabulaan iyagoo aan maxaan ku irahdaa cidna kaalmo kaga helin. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Si gaar ah waxaan jecelahay inaan shirkan maanta aynu halkan isugu nimi guddidan oo maalinta 20 casho magacaaban, ee 20-ka cashobana shaqo maalinba meel soo haysay, marbana meel arrintu u maraysay, gunaanadkii in laysla qaatay maanta, qaab qorsheedkii hawshu u soconaysay maalinta maridda, iyo qaabkii loo marayay, sidoo kale laysla qaatay in guri walba oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, ay maxaan ku irahdaa aynu maanta magaalo madaxdeedii joogno, in ay guryuhu u amran yihiin inay ku xidhaan astaamaha calanka, sidoo kale wajahadaha guryahana la bilciyo oo bilicda la muujiyo, oo maalinta qaran oo maalinta guryaha la ciidsiiyey la ciidsiiyo wajahadahooda haddii aan la idmo. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inaad qaadan doontaan awaamiirta. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda hoosena shaaracyada iyo meelaha wadooyinka ku xidhi doonta astaamaha waaweyn iyo maxaan ku idhaahdaa blue light-kii babanayay, insha allah ayana saasaan ka rajaynaynaa. Si gaar a waxaan u xusayaa ciidamada ammaanka bulshadana, waxaan ugu baaqayaa inay ammaanka la shaqeeyaan oo ciidamada ammaanka ay aada ula shaqeeyaan oo gacanta qabtaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in annaga dhexdayadana tartanna sii dhex yaallo oo degmooyinka heer degmo ee degmooyinka dhiida ana ay gaar u tartami doonaan, sidoo kale degmooyinka Celafuin, Garadag iyo Ceergaabana tartan dhex yaallo, iyagana aynu ka samayn doono insha allahu qaabka diyaargarowgooda. Waxaa sidoo kale mudan xusid in institutioniska wasaaradaha dhexdooda laftooda tartan dhex yaallo. Waxaa lagu gaadhay go-aan in sare loo qaado maalinta barakaysan 18-ka May si fiicanna looga hawlgalo loona diyaargaroobo. Waa go-aan ka soo baxay inta aan soo sheegay uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Taa markaan dhaafo waxaa dhammaan loo sheegayaa dadweynaha reer Sanaag ama magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo inay u diyaargaroobaan 18-ka May. Sidaa ogtihiin, waxaan gelinay gaadiid mikrofoonna saaran yihiin oo aanu ku amrayno sida loo diyaargaroobayo. Waxaanu iminkana ku celinaynaa oo aanu shirka kaga faa'iidaysanaynaa dhammaan dadweynaha deggan Ceergaabo inuu diyaargaroobo dabaaldega 18-ka May. Waxaa lagu amrayaa dhammaan meheradaha ku yaalla caasimadda degmada Ceergaabo inay ka muuqato astaantii qaranka, oo nin walba uu diyaargaroobo oo sudho calanka qaranka. Waxaa lagu amrayaa inay qurxiyaan bilicda meheradiisa. Arrintaa ciddii fulin weyda, hadhow waa ku xisaabtamaynaa. Ninkii odhan doona layma sheegin,
ama gabadhii odhan doontay layma sheegin, haddaan uga digaynaa. Ha loo diyaar garoobo 18 May bilicdii iyo astaantiiba meelad kasta oo ka furan magaalo madaxda gobolka Sanaag ceer gaabo saasaa laga doonayaa. Dee gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland way tartamayaan. Gobolkeennu gobollada kale waa ka qiimo badan yahay. Waa gobolkii khayraadka Ilaahay ku mannaystay, khayraadkiina ha lasoo bandhigo aynu ummadda ugu faanaynay, hana loo soo diyaargaroobo xafladda 18 May. Dhaqdhaqaaqeeduna magaalada gudaheeda ha ka muuqdo. Waxaanna bulshada ka codsanaynaa in ammaanka la ilaaliyo. Waxaan bulshada ku adkaynayaa in Ilaahay ha inooga dhigo inay si nabadgelyo ay noogu dhacdo munaasabadda 18 May. Waxaan ku codsanaynaa in ammaanka la ilaaliyo, ciidamada loo xilsaaray maalmaha inay heegan u galaan, amnigana in lala shaqeeyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada haweenka gobolka Sanaag ayaa geestooda soo dhaweeyay in la weyneeyo xuska 18 May oo ku beegan 13 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland xornimadeeda la soo laabatay. Waxa weeyaan waxa maanta halkan la isugu yimi sidii loogu hawlgeli lahaa maalinta qaran ee 18 May. Farriinta iyo message-ka ka diraya waxay tahay, maadaama aanay madaxa haweenaha degmada ceer gaabo ee gobolka Sanaag, waxaan leeyahay haweenka dhammaantiin waa inaynu quweynaa oo muujinaa maalinteena qaran aynu naysu soo baxnaa innaga oo la tartamayna. Kolley annaga ururkii qaranka ee now annagu diyaar baan nahay bandhigayaga iyo barnaamijyada haweenkiina maasha allah, magaaladuna waa maasha allah. Qof aan maanta calan sidan ama calan iibsanayn ama dawaarayaasha waa laysu marwaa. Marka waxaan leeyahay magaaladinu inay lambar 1 ka qaadataa, ciidamaduna waa bilicdii lagu faaniyey. Baaqaynu dirinay haddaynay reer Sanaag iyadoo maanta madaxda gobolka matelaysa ay reer Sanaag tahay oo si gaar aynu u ficiltamano inaan cid inaga horeyn, hurdayo hurdada ka toosmaynu leenahay. Waa maalin qaran, waxaan u dirayaa bulshada arrimaha bulshada wasiiban haweenka anagu aanu matelo inay u soo baxaan 18 May, iyagoo ugu soo baxaya maalintii qaranka iyo maalintii madaxdooda gobolka. Waa madax kale inala joogi jirtay, laakiin maanta waxay inala joogtaa madaxdeenni. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, ceeri gaabo. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.